hooyadan Soomaaliyeed ee ilmeynaydo laba duruuf oo waaweyn ayaa dusha ka saaran. 14 jir wiil oo cid wax maal jiray oo agoona oo hooyo ay ku tiirsanayd ayaa gudaha magaalada Muqdisho lagu dhaxlayay. Gawaarida ayuu dhaqi jiray ama mayri jiray sida ayuu hal door iyo laba door hooyo u tuuri jiray. Laakiin muddo 9 bilood ka war hadii nolol geeri lagu leeyahay, ma la dilay, ma xiran yahay, ma isaga dantiisa u baxay cid taqaana ma lahan. Meel walbana hooyo way taagan tahay, hooyada u jeedaan way qalan tahay. Caruuraha lagu qalay. Sanad ka hor ninkeedii geeriyooda ambasaygeedii. Dhawaanaas ay ka degtay. Duruuf oo dhan ayaa saaran. Meesal mudneyn muuqaalka loo shargeereeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Haddaad itaalka lahayn keliya, waxaa ku caawin kartaa adoo emotion noqon muuqaalka u shargareey. Soomaalidu waxaan ku arkay qofka emotion uu noqonaa wixii uu ku xun yahay, wax uu qofku qabanayana ma lahan. Xitaa muuqaalka muu shargareynaa, bal muuqaalka loo shargareey. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdullaahi, waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Wafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Wafi, ha qabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamu alaahi calaykum saaxiibi yar soo dhawaada. Waa Baafin, waa baadigoob, waa ilintir, waa Cabdiciise Riiri. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibada halka milyan ku dhow ee followgana soo dhaa Facebook-ga, YouTube-kana subscribe noo ah. Laakiin saaxiibada cusub nagu soo biira, na dhiirigeliya, na garab istaaga, ajirka nala qaata, sharafaa leedihiin, muhiimay noo tahay followdiina, sidaa daraad soo follow gareeya. Maalmahan waa Shacbaan, qaybihii dambe ee Shacbaan ayaan rabnaa inaan qaybino dhammaanba qarashaadkiina soo galay. Dadka lacagaha baxsanaya ee ugu talagalay inay walaalahood afuriyaan, dadka agoonta haysto, waayeelada, dadka shaqadu ay ka istaagtay, kuwa xanuunsanay, kuwa cayirta ah, inaan qaybino, wax u qaybino. Lambarada shada lacagta ku soo dira, Shacbaan gudi soo dira, Shacbaan ku soo qaybinana, haddii Ramadaan la gaaro cidaan wax u qaybin karna ma lahan. Sababtaas usoo adeegatay inay usoo adeegtaan ayaan rabnaa, waa maasan tahay. Hooyo soo dhowo marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Magacayga Mulki Maxamed Boole. Maama Mulki Maxamed Boole, waxaa marti ku tahay barnaamijka Baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, halkee ka timid? Waxaa ka imaaday meel jaamacad Samsam la dhaho. Haye? Waa ka imaaday. Marka cunug yaroo anig ii shaqaynayga maqano oo baabuur dhaqay. Meeqa sano jir waa? 14 sano jiraa. Meequ maqan yahay? 9 bilood ayuu maqan yahay. 9 bilood kaa maqan yahay? Haa. Wiilkaaga magaciisa noo sheeg. Saleemaan Xasan Cumar Aldaa. Naanees ma lahaa? Naaneeskiisa waxuu ku dheeraay. Waxaa la cadde. Wuu ku dheer yahay. Aabiis aawa? Aabiis waa iga dhintay. Asiga 7 caruur, asaa 8 ku ah. Meeqa jir oo wiilkaay? 14 jira. 14 jir waa? Haa. Gawaaridu meeri jiray? Haa. Haya? Asaan oo shaqaynaay, baan qaf iska qaalno cunug lagu qalaa iskaa. Mar luquub aada, marka luquub maalinta aado. Markaas habeenka taamseeyaxa kari, qalitaanka wixii ugu soo kacay. Asaa ku nabad qabna, asna waa waa aabbiisna waa waa. Marka ilmi la iskooda la fuula. Wiilkaaga Soomaali uu ka ahaa qabiilkiisa? Wuxuu ka ahaa raxabeen waa aabbiis. Anaa ma jirteene. Aad ma jirteene tahay? Haa. Wayahay, meeqa sano ayuu aabbiis muutan yahay amba aabbiis dhinta ka hor? Hal sano. Hal sano aabbiis dhinta? Haa. Wiilkaaga markii aad weyday, ma weydiisay dadkii deegaanka iyo cid walba iyo gawaarida ku dhaqi jiray iyo dadka ma weydiisay? Haa, kanoo meel kasta u raadi. Meel u raadin ma laha, meeshaas shaqayna waa imaad waa ka waay, xaafadaha kale dirisku waa ka waay, meel ka raadin ma laha, habeenka taa ma 8 saac habeen, 9 saac habeen iska fikiraa, meel aan maanta ku sheego, meel. Sabab ma ka haysaa? Maya. Waa ka xunnahay in maaragtay wiilkaagi caruurtaasi ma weyn? Yaa. Ciyaalkaas ma weyn? Asaa weynaa, kuwa kale waa ka yaryarihiin. Waa ka yaryihiin kuwa kale. Waa gartay. Walaas wada maanta waa fuula. Waa xanuun badan tahay. Intaa kadib marka as famil ahaan adeeradii iyo dadku la baadigooba ma jiraan? Maya, aabbaha madiba.
هل بيلو المعذرين بس جو لشتي كين واحد من قوانا بس كجوا كحنا ويل كاجا ما لها أجواري كلق جري أم با وكش قين جري الوي قين أنت كم لهيت يا تختي لما برافر باكواي هذا في ليلك الأسرع جينا جرت أو طبيعي لا أسرع جو جينس جوسك باكسور يا دي ما لا أنكر يا دي الملع أي ما أركين إيه دين أنتوا فدي هل كانوا جو لي ودم بيس هركي سبو سجال بلود مقيم ها سجال بلود ومقيم ولا تنامات وح سفر أن يدي سكون جري أما بحتان أما جري ما هي نينك ما عند جورج نو نسينا وشقينا سواء على وضع البرك هل ضل البرك نو كيناي مرك مال وكسوجي مال كلا ولا ما بشيء كريبو واي هاي أتكست أول كا أخون سكرتو أما ملك أبى تقانو حافرين هذا مرسين لايت إذا بير كا يسوع حريبيا يكنا ماشوا جويس يا ماشوا كسوجي يا ديارك إنا يكنا إنا كل بعض ها إنا بعض قوانا كحد سنة أتكا يسوع الله هن ودرين تيجي أصخانه فلهلا إن شاء الله دي ونو لي هاي بسو مارينا عسين لكو حاويان إلما تاسا يوشق يجين حالين مي بأي قضية مر دريس كاو حنا سيو أنا يا أقول وشق يستناستي سكجوغا طيب هاي مامو الوعاونا قد كسو مارينا بقرب استاقا ايان مارت سي ويل كاغانا وحان شعلال هاي ناها شؤول ووسو هاي جيو ها مالو جو ها إساقنا هدي وصفر قلي عم بسيكا لأي وحطان مقدرون عاف ما تخلو ها حقو شي يلي بحالي لين يلا أنا هاي ساعي ماش سوا يكون هلا يا جوغا هاي فوقوي بحلا هاي نوي نو يلا عزا كنت سنة لما الله باج على الله إن شاء الله هم بقول شو حريريو أتقصوا معنا نجرب يكسين عيان خلبي عتكي منو شيء كت تلف النمبر هذيك على هذا شخصيا وقال له قال سو حريرو ها هي فرعة الضوء لحدا لحدا السجال كونتر فرك من لو عليه فرعة الضوء لحدا لحدا السجال كونتر لما كان صديق أوتو ها مرة قرر حق سواء عدد بين كل شيء كل سرعة ويل كاي اللي بيرجع أنت ما قالوا له جوينين صح ويل كاي خوف مر كل شيء توسع لما قال كيس ها لما كان صلاة سواء لقى عاونا بحربين هذا سمارة إن جرب كسيان كل بعض الجوبان كونوا دعيان هاي وما سنت عيا هاي سودو قدامنا مقال كان حنون قبل أنت يعني جعلان لها إن كسوق قبل إلهي وحنكر الشيء يعني إنه سوري قليو رياضة عن لنا قلبي يفرح سن قويس نيسن علشان ضد كلام قنوا يسألو ما أنت يوم القيامة أنا جا أديك إن شنوكم متيسنو وأنا جان إلهي درتي أو خبرنا إنه يخلص كه أنت أدب كل ما إنه نبات قليو وتكون ما سنت داوش هذا